axmarada oo weerar ku qaaday ra-iwaar abiy axmed iyo weliba xukuumaddiisa iyo wararkii ugu dambeeye naga soo gaahaya magaalada adisababa xilli maanta ra-iisal wasaaruhu uu isku diyaarinayo inuu khudbad xasaasiya ka horjeedayo baarlamaanka waddankaasi etoobiya ay axmaradu weerar culus ku qaaday ra-iisal wasaaraha iyo weliba xukuumadda deegaanka soomaalida oo ay waxbaaanay ula hadin guud ahaana ay weerar ku baabi'iyeen iyo siyaasiyiin caan ah oo ku howlan fashirinta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ae shabaabka iyo weliba warbixin ay soo saareen haydanabasuoga dayay sirdoonka qaranka ayaa nigi doonaa iyo dadkaasi fashirinayaa dagaalka lagula jiro argagixisada qodobadaas iyo qodobo kaleo faa faasan ay aad barnaamijka ku maqli doontaan saaxibeel soo dhawaada an ku bilownay iyadoo weli xaalada somalilan ee cakirantaha islamarkaana mucaaradku ay ku andaconayaan in aannu madaxweyne ahayn madaxweyne muse biixi cabdi oo xilkiisii uu ka dhammaaday waa sidii hadalka udhigeen mucaaradku ayaa weli waxaay mucaaradku isku dayeyaan in ay madaxweynaha somalilan ku khasbaan inuu doorasho ka qabto somalilan halka madaxweyne muse biixi cabdina uu dhankiisa sheeganayo inuu ku taagan yahay sharciga oo aanu marnabo ka leexan doonin doorashada ururada iyo axsaabtana ay u diyaargaroobaan oo ay soo galaan labada xisbi mucaarad si kastoy ahaataba labada dhinac meelo fogaya kala taagan yihiin balse mucaaradka ayaa xilligan diyaarsanaya qorsho culus oo ay doonayaan madaxweyne musabiixi in ama doorashaa lagu khasbo ama uu xilka iska dhiibo qorshahaasi oo ah in ay beesha caalamka iyo guud ahaanba midooda yurub ay ku dacweeyaan madaxweyne musabixi cabdi arrintaasina ay keeni karayso in madaxweyne musabiixi lagu saaro cadaadis xoog badan in uu doorashada si deg deg ah ku qabto midooda yurub iyo weliba beesha caalamka ayaa somalilan ka caawiya arimo farabadan oo ay kamid yihiin dhanka doorashooyinka iyo wliba qaar kamid ah kaabayaasha dhaqaalaha walow somalilan ay in farabadanoo kamida iyadu isdabarto hadana midooda yurub iyo weliba wadamada kale ee beesha caalamka ku jira oo ingiriisku ugu horeeyo ayaa kamid wadamada aadka u taageera somalilan wadamadaasi ayay ku dacweeyeen islamarkaana ay usoo dhexmarayaan mucaaradku aydoonaya in madaxweyne musabixi oo ergo iyo weliba wada hadal lagu kari waayey in xaggaasi ay haatan kasoo maraan waxaana war kasoo baxay dhanka beesha caalamka lagu sheegay in loo baahan yahay somaalilan laga qabto doorasha deg dega halka mucaaradkuna ay arintaasi ku raaceen oo ay dhanka beesha caalamka soo wada mareen madaxweyne musabiixina weli wax jawaaba lagama hayo oo wafdi ka socda dhanka midowda yurub ayaa la filaya inuu gaaro magaalada hargeysa ee caasimada somalilan halkaasina ay wadaxaajood kula yeeshaan madaxweyne musabiixi cabdi dhinaca kalena ay la shiraan madaxda axsaabta mucaaradka ee uciid iyo wadani sikastoohaataba lama oga lamana saadaalin karay waxaa kasoo bixi karayaa guddigaasi kasocda dhanka midowda yurub ay gaari doona magaalada hargeysa ee la kulmi doona madaxweyne musabixi cabdi inuu bedeli doono go-aanka musabixi ee ahaa in la qabanayo doorashooyinka ururada muddo laba sana ana loogu daray xukuumadiisa oo ay ugu diyaargaroodo inay qabato doorashada madaxtooyada si kastoo yahaataba weli xaaladdu way cakiran tahay cabsi weyn ayaana ka jirta somalilan waxa uu xaalku noqon doono iyo weliba sidaa ay wax isku bedeli doonaan balse waxa ay mucaaradku ku baaqeen mar walba inay nabad iyo weliba xasiloonida ay dhiiri gelinayaan iyaguna ay shayaan oo ay madaxweyne musabixi kursiga ka tuuri doonaan xilli ay noqotoba atan anigno warka naga soo gaahaya waddanka ethoobiya eerwasaaraha dalka itoobiya doctor abiy axmed ayaa maanta goordhow la filaya in uu khudbad ka jeediyo baarlamaanka wadankaasi ethoobiya khudbadaasi oo inta badan ku salaysnaan doonto heshiiskii dhex mare ithiobia lafta iyo waliba xukuumadda federaalk ee dalkaasi etoobiya aya rarwasaaruhu waxaa uu kaga warbixin doonaa baarlamaankana ay su-aalo ka weydiin doonaan heshiiskaasi iyo waliba qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen balse waxaa si weyn uga soo horjeeda deegaanka axmarada iyo waliba dadka axmarada iyo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda deankaasi oo marror fara badan cambaariyay heshiiskaasi dhex maray labada dhinac oo ay ku tilmaameen mid aan waxba ka fuli doonin haddii aan labada gobol ee walkait iyo raya aan lagu soo darin dhanka deegaanka axmarada waxaana maanta la filayaa in su-aalo badan ay ka weydiin doonaan rausaar abiy axmed guud ahaanba heshiiskaasi ooy iyagu qaadaceen ama ay diideen sidaas darteed wararka aan ka helin magaada dhisabee xaruunta wadankaasi ethoobiya ee sheegaya in axmaradu ey sabaabuleyso isle markaana kooxda fano ay isku diyaarinayso inay mar kale dagaal la gasho kooxda tba lafta haddii ay dowladda etoobiya dhinacaasi soo martan ah ay dowlada etoobiya lafteeda la dagaalanto waxaana u dhexeeyey xiisad xoogan oo dowladda etoobiya iyo kooxdaasi fano baryahanba ka dhex taagnaa oo ay doonaysa dowlada ethoobiya in hubka laga dhigo kooxdaasi oo guud ahaanba ay noqdaan shacab halka dowlada deegaanka axmaradu ay ka hortimid oo ay diiday arrintaasi guud ahaanba dadka deegaanka axmarada oo mudahraadyo ka u waaweyn ka dhigay magaalooyinka deegaankaasi axmarada ee baardaar ay ugu horeyso dowladda etoobiya ayaa ku dooday in ay kooxaha sifano dhibaato xoogan ku hayaan qaar ka mid ah gudaha deegaankaasi axmarada iyo waliba deegaanada kale ee dariska la-ah iyadoo lagu eedeeyey shaqaaqooyinkii iyo weliba xasuuqii ka dhacay deegaankaasi axmarada ee dadka muslimiinta ee faraha badan lagu laayay waxaana ay dowladda etoobiya xilligaasi go-aan ku gaadhay in kooxahaasi fano hubka laga dhigo hu balse weli dowlada etoobiya o ay ku guuleysan laadahay in guud ahaanba kooxahaasi hubka dhigis buuxda lagu sameeyo balse haatan ayaa la sheegay in dowlada etoobiya ay qorshahaasi wado kooxahaasina ay ka war heleen iyo guud ahaanba deegaanka axmarada haatan ah ay u muuqdaan inay isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan dowlada federaalk ee dalkaasi itoobiya sooawada shaqa balsehaataaumuuqatoin booskooda ay soo gali doonaan kooxahatidhinacakaleamaaradu waxay weli weerar ku haegankasomalidooay ku tilmaameen inuu yahay mid aan ka tirsanayn degaankaasi dalka etoobia balse la haysto dowlada soomaalia waxaana ay eedahaas u jeediyeen madaxyo wlibagud ahaaa dadkadegaanka soomaalida iyadoo degaanka soomaalida lagu eedeeyay marar farabadan in ay garab siiyeen axmaarada oo ay ciidamana loo diray waqhtigii ay tbelaftu soo weerartay dad badan oo deegaanka axmarada kasoo jeedan ah ay kusugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee deegaanka soomaalida oo ay jigjiga si ugu weyn tahay qaar farabadanna halkaasi ay kusugan yihiin oo soo buuxdhaafiyeyba sanadihii ugu dambeeyey ee madaxweyne mustafe moxamed cumar si kaste haataba waxay axmaaradu weli mucaarad xooggan ku tahay deegaanka soomaalida ayna u muuqato inay si gaar ah u weerareysaba lama ogaa waxaa kadhexyaalla deganka soomaalida axmaarada ee ay mar walba u haystaan uguna duulaanka culusna ay ugu soo qaadeen oo ay dilal iyo waliba dhibaatooyinkalaba uga geysteen deegaankaasi soomaalida waxa uu dil ka dhacay magaalada jigjiga waxaana si fool xun loo dilay mid kamid ah dadka kasoo jeeda quumiyadaha dalkaasi etobiya inkastoo weli aan la xaqiijinin haddana mid ka mid a xaafadaha magaalada jigjiga ayaa laga helay meydkaasi oo muddo laba cesho ah isagoo ku duuban bac yaalay xaafadaha magaalada jigjiga mid kamid a markii dambena ay ilmo yaryara arkeen ooay soo saareen arrimahaasi ayaa lagu eedeeyay in axmaaradu ay ka wado gudaha magaalada jigjiga ayna taasi tahay waxay ugu talagaleen in lagu sharaf dilo oo lagu soo jeediyo xukuumadda dowladda etoobiya islamarkaana dawlada deegaanka soomaalida laga dhigo so meel ay dagaala kasocdaan dhibaatooyinna ay ka jiraan si sidaasina so so ay laetoiagu soo jeesato oo wibaadbtgraaabkasomlkaas kabi ataa xukuumada degaanka soomaalid ayaa heegtay inay dadaalyso oo arimahaasi iyo guud ahaanbaduulankaasilagusooqaadagnka somald ay ka hortegi doontowaay umuuqataa in axmaarada iyo canfartu ay xiligan isbahaysanayaan iyadoo marwalba oo ay axmaaradu hadashodulan qaadaan canfarta oo dhanka galbeedka gobolka city iyo weliba dadka soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay ku xasuuqaan iyadoo halkaasi lafteeda laga soo sheegayay in maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo xoogan ka socdeen dadka deegaanka oo hubkooda qaateen ay iska difaaceen guud ahaanba weeraradaasi ay canfartu kusoo qaaday galbeedka gobolka city akheerta sharafta leh wada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe nabadgelyo